بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنو ورقسان داود يالكسود وادا وركة تلفزيون كاستار تي في او هدهان وكالايد كيما دا حالونتا تلفزيون كوكولي يهي مقالة دا هرقيسة واركنا واحد لسو عسين دونا هدي ايب بيدمو انيقو اه محمد حسين شامع قدو بدا وركة عدكو داون دون تانا وحا كمي دا مدحوينها الصومالي لان احمد محمد محمود سيلايو او كاقب قرأي مناسبات lagu soo xirayay dufcadii afraad ee ka baxda ciidanka dabdamiska Soomaaliland. Allah u naxariistay saddex qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duuleedka magaalada Burco. Dhalinyaro ka soo jeeda Soomaaliland oo ku nool Muqdisho ayaa cambaareeyay gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo falanqayn ku sameeyay buug siyaasadeedka xisbiga talada haye ee kulmiye. Siyaasi Cabdi Xariir oo ka hadlay buug siyaasadeedka xisbiyada wadani iyo kulmiye. Golaha deegaanka Caynabo ayaa xilki ka qaaday maayir ku xigeenka degmadaasi Caynaba. wararka dibaddana waxaa ka mid ah waddanka Mareykanka oo cunaqabatay intii ka qaaday waddanka Suudaan. mucaaradka Turkigu taageero oo howlgallo ka fuduliyay gudaha waddanka Suuriya. daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. intaynaan warka faahfaahsan u gelinna, kusoo dhawaada qadar xayaysiisa.